ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسو دوادا شغريمي جانل وحان ذين ليه ميل كستو آد جوكتان دل إيو ديبت إيو دأ كستو آد جرتان ير إيو وين إيو قف كستو آد تهين رك إيو دمر الله سبحانه وتعالى وحان ذين كغبر يايا عمري ديرو عبادة اللي الدنيا ملسن اللي آخر جانل اللي إنو إنو وذسي دمان تينا آمين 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 ولا ليال مانتو حان ذين سو قد بنايا arin qof kasto waalidkiisa ha noolaado amaba ha dhinto faa'iido weyn u ah ayaan idin soo gudbinayaa. Arin aad iyo aad aniga ii qiiraysiisay ayaan idin soo gudbinayaa, videogan ilaa dhammaadkiisa la soco. Waa haddii waalidkaaga aad jeceshahay oona ay nool yihiin, videogan ilaa dhammaadkiisa nala dhegayso. Waa haddii waalidkaaga mid ka mid ah uu nool yahay in aad jeceshahay, videogan ilaa dhammaadkiisa nala dhegayso. Waa haddii waalidkaaga aad jeceshahay laakiin uu geeriyooday, videogan ilaa iyo dhammaadkiisa nala dhegayso biidhnillaahi alkariim. Maxaa yeelay waa video aad iyo aad kuu anfici doono insha allah. شلي بعد صلاة صبح أيان وحان لفريستي قف إله أمر كيسا مدأن دبقلي جري سرت كدوغان أنباري جري أنيغو كبارايا مركاسي هيرك إلهي أو غارسيي أنيغو كبارايا وحا سببي إنان أغادو سيان أغو دايدو ayaa shalay waxay ahayd gabagabadii ilaahay uu igu tusaayo qofkaasi sirtii muddo aan ka baari jiray ilaa iyo dhowr sano aan ka baari jiray aan weysanaa meel aan ula kaco aan weysanaa in uu shalay toole. Allah subxaanahu watacaala salaadii subax ka bacdi uu ifahamsiiyey, uu idareensiiyey sirta meesha ku jirto. Sirtaasi meesha ku jirto waa tan maanta aan idiin soo gudbinayo, maadaama axbaabtayda ah tihiin, aan kheyrka idinla jeclahay, adinkana waxaan rabaa inaad ma garanaysaa aad ka faa'iidaysataan. Wallaahi uma wallaahi, taariikhdan si dhab ah aniga ay igu dhacday. Meesha hadda aniga aan joogo ee gobolkan hadda aniga aan deganahay, qof kama masayrin, qof inaan ku daydo iskuma dayin, hal qof mooye. Maxaa yeelay dadka kale mar way wanaagsan yihiin, marna way xun yihiin, marna way yacni way isqoomaayaan, marna awlaadooda buuq baa ku jiro, marba qof waxbaa laga sheegsheegaa. Laakiin qofkan marka hore shaqadiisa waa iska basiit, camal weyn ma hayo, shaqo weyn ma haysto. Middeeda labaad, wiilal iyo gabdhana waa uu leeyahay. Middeeda saddexaad, ugu yaraan labaxaas ayuu leeyahay. Mid saddexaad inay jirto waa laga yaabaa, laakiin aniga ma ogi, laakiin laba aan ku ogahay. Awlaaddiisa kuwa wiilasha ah masaajidka kama baxaan, mar ay tukanayaan, mar ay iskuul dhiganayaan, mar ay madarase dhiganayaan ay isugu jiraan. Masaajidka awlaadda ku buuqda ma aha, masaajidka kuwa ku baashaalana ma aha. Markaan awlaaddaas aan arkay, intaan markii kow aan dabagalay, intaanan dabagalin, awlaaddaas ayaan arkay. Awlaaddan waalid ka dhalay waxaan isiri bal ogow, iyagaan wareystay, waan bartay waalidkooda, waaba ka sii daran yahaybo. Alaa ayi xaala, waxaan go'aansaday inaan sir ogaado. Qur'aanka waa la wada akhristaa, adkaarta saas oo kale,
istighfaarta saas oo kale saliga nabiga saas oo kale marar badan waan weydiiyay wax oo yaani magaranaysay gaar ah oo ii sheegay ma jirin ilaan isaga isma oga shalay unba Allah subhanahu wa ta'ala sirtaasi ii baneeyay amaba ii feeyday in aan ogaado shaqadiisa waa iska basiid awlaadiisa awlaada kale way ka qurux badan yihiin way ka nuuraayaan way ka degan yihiin gabdho badan ayuu dhalay qaarkood waxbay bartaan waan dabagalay qudhooda ma maqlin heblowbay la istaagan yihiin amaba heblaaye ayay isdagaaleen amaba heblaaye ayay la socdaan ma maqlin gurigiisa waxaad moodaa in aan cidnaba aan deganayn cidla ayaad moodaa sidaas ay tahayna waa lagu dhaqan yahay oo waa la buuxaa awlaadiisa salaad subax oo kasta masaajidka ayay jameecada inugula tukadaan waa mid ani aan la yaabay waan u kuurgalay waan fahmi waayey waxaan is iri ilaahay ayaa u dooreeye faraha iskaga qaad ilaahay qofkuu doono ii sheeg adiga wanaag buu siiyaa qofkuu doonana ii sheeg adiga siduu rabo isaga ayaa yeelanaya faraha isaga qaad shalay salaada subax markaan tukanay aniga oo kobahayga soo qaatay markii la istikfaarsaday kabacdii la xirsi xirtay adkaar subax walmasaa la akhriyay kabacdii kabahaygan soo qaatay dhinaca albaabka u dhow ayuu fadhiyey waan salaamay bas waa iska fadhiistay aniga oo markaas ulajeedkayga ma ahayn qofkan hadda la kulan haddaa aragta haddana salaan la fadhiiso ulajeedkayga ma ahayn ilaah baa madhaa waxba wado ilaah baa wax soo wada meesha sirtii amaba ma garanaysay asraartii wadaadkan ku duugneed ayuu ilaahay rabaa in uu ii faydo ayuu rabaa anigana ma ogi waayo qisadan amaba sirtan aniga aan helay waxaan u arkay faa'iido weyn ogsiyoon weyn ayaan u arkay fursad weyn ayaan u arkay oo ani ii anfacday adinkan waa idin anfici doontaa shalay dadkii masaajidkana way anfaceen wallaahi uma wallaahi aan ku dhaartay markii masaajidka aan ka soo baxay taleefoonkayga ayaa lasoo diray waxaa lay dhahay sheekh rimiow waan ku baryaynaaye masaajidkeena noo imow barnaamijkii maanta meeshaan aad ka jeedisay noo jeedi ayaa lay dhahay cid idhaarsanaysa ma lehe e barnaamijka heerka uu qofkii ilaahay fahamsiiyey unbaa fahmaya laakiin qofka kaleenta wuxuu dhahaya ma taqaanaa xama wax laga hadla ah waalidkaaga weligaaga ma ku dhahay waxaan ani aan soo wado idhegayso okay wadaadkiiyaan la fariistay marka waa salaamay wuxuu iiga sheekaynaayey riyo uu arkay ayuu iiga sheekaynaayey dabcan waxbuu iga maqmaqlaa umayna inaan riyooyinka aan fasiro maxaa yeele dadka badanaaba gobolka ani aan joogo ma oga magaaladan hadda aniga aan joogo uma maleeyaan inaan joogo dadka qaar dibaddaay ii maleeyaan inaan joogo dadka qaar meesha ugu soo sokaysa nairobi amaba muqdisho ayaa la moodaa in aan joogo laakiin waxbuu maqmaqlay sheeko riyo ayuu ii sheegay oo qof kale ah markaasaa waxaan dhahay yacni qofay qaraabo yihiin ayaa riyo ugu yimid ii sheeg adiga waxbuu u sheegay kabacdi arrinkaasuu ii sheegaayey waxaana ka mid ahaa astaamo ahlujannada maxaa lagu yaqaanaa iyo qofkaasaa riyadu iigu yimid maxay tahay ayuu idhahay waxaan dhahay dadka dhintay ahlujanno inay yihiin waxaa lagu garan karaa ilaaha og xaqiiqda eh laba qaabood laba lebis dharka caddaanka ah iyo dharka cagaarka ah ayaa lagu garan karaa waxaa kaloo taas markaan ugu jawaabay lebiskaan ugu jawaabay sababta qofka oo mawtida ah oo kuugu imaanayo isaga oo dadkiisa qaraabadiisa oo adiga kaaxiga ay joogaanna markii uu noolaa qofkii uu ku qalbi fayoowaa ayuu riyadana ku arkaa baan ku idhi markaasuu madaxa qabsaday qiso aan meesha ku jirin ayuu ii sheegay markaas ayaan ogaaday sirta
ninkan heerkan gaarsiisay. Haddaba ayadaasaan idin wadaa insha Allah ila socda. Haddaad ka heshaan fadlan like badan noo saara, subscribe na dhaha, gambaryalkana furta, si barnaamijyadan oo kale ogsiyoonka ah amaba fursadooyinkan aan helno aan idinku soo gudbino. Insha Allah. Maanta balanteena waa like fara badan insha Allah. Marka dambe wuxuu dhahay madax intuu qabsaday ayuu wuxuu dhahay qofka adduunyada markuu ku niyad furan yahay miyuu riyo ku arkaa haa? Haa baan ku iri. Markaasaa wuxuu dhahay wallaahi suma wallaahi masaajidan fadhina markaas. Weysadii salaada subax ayaa inoo dhowran aniga iyo asagabo. Waana qof aan kheyr aan ku tuhmaayo xitaa aan dabagalay si aan ugu daydo wanaag uu samaynayo. Qofkaasi qof aan been ku tuhmaayo marnaba ma aha. Markaasuu wuxuu dhahay ilmo il dhasha ayaa jiruu dhahay. Aabahayga mar hore ayuu dhintay. Hooyadayda ayaa nool uu dhahay. Dhowr jeer ayaa aabahayga aan arkay riyo iigu yimid. Hooyaday waan u sheegaa, walaalihii waan u sheegaa. Waxay dhahaan annagaba ma aragne, adiga le maxaad ma garanaysaa ku aragtaa? Mar isagoo dhar cadaan wato isku joog ah, mar isagoo dhar cagaar wato geed hoostiisa, yacni geed hoos weyn leh ag jiifo. Waxaan dhahay horta bishaareyso aabahaagu ahlu janno. Balse hadalka uu kala baxay madax uu la qabsaday waxay ahayd qofba qofku ku niyad furan yahay adduunyada markuu joogay ayuu qofkaasna riyo ugu yimaadaa. Markaan dhahay wuxuu dhahay aabahanka kaaga sheekeynaa ayuu dhahay, siduu ahayaan kaaga sheekeynaya waayahay iwad ayaan ku iri. Markaasu wuxuu idhahay aabahayga dadka asxaabtiisa ah dhalin, yacni ii sheeg adi odayaasha isaga asaagiisa ahaa markuu dhex joogo aad buu u labisanayay buu yidhi. Labis aan aniga usoo gaday ayuu ku labisnaan jiray. Markaasaa dadkii oo yacni asaagiisa ahaa odayaashii isku da-da ay ahaayeen dhar ka qurux badan ayuu wataa. Markaasay waxay dhahayaan hebelow war fulaanow adiga dharkan cuseebka ah anagaba ma haysane intuu kaaga yimid maxaad qabataa? Markaasaa aabahay wuxuu ku jawaabi jiray u dhahay hadalka kan waaye wallaahi suma wallaahi ninkii wax garad ah ayaa hadalkan aan soo wada wax weyn u arkaa, imaa kan kale waxaan maxaa laga sheegaa unbayba ka tahay buu. Wuxuu dhahay aabahay kulaha war idinka muwaalintihiin aniga agoon maad ii malaysaan uu dhahay. Aniga waalidkayga ayaa ii nool uu dhahay. Aniga aabahayga ayaa nool ayuu uu dhahay. Aabahayga ayaa ii iibiyey dharkan aniga aan wato. Allahu akbar. War ma ifahantay? Waan kugu soo celinayaa haddaad ifahantay. Nimankii odaygii ninkan maanta yacni ninkan aan la fariistay aabihiisa dadkii ay isku da-da ay ahaayeen dharka uu wato markay ka yaabaan ayay dhahaan lacagtan dharkan ku gadatay xagee ka keentaa? Markaasuu ugu faanaa odaygiiyaa ku faanaay wuxuu leeyahay ma taqaanaa? Aniga agoon maad ii moodaan, agoon maad ii malaysaan, aabahayga ayaa nool, aabahayga ayaa ii gaday oo ula jeedo wiilkiisa walaalayaal. Ya wiilkiisa ayuu wuxuu ku tilmaamay aabihiis. Hooyadaa ma kugu tilmaantay in aad tahay iyada oo ku dhashay? Hooyaday ma ku tiri gabar yahay? Wiil yahow ima qalaaya? Ama qof weyn ahaw ama qof yar ahaw? Aabbaha ma kugu tilmaamay in aad u tahay aabihiis? Wallaahi weligayga ma maqlin, iyo billaahi weligayga ma maqlin. Baari ayaan maqli jiray, caasina waan maqli jiray. Baarinima heerkan gaartay waalid oo awlaadiisa uu dhalay uu dhahayo waalidkayga ayaa nool, aabahayga ayaa nool, wiilkiisa ku tilmaamaya inuu aabihiisa yahay. Baarinima halkaasi la eg weligayga ma maqlin. Ani aan iska bilaabo ma ihi aniga. May fahanteen walaalayaal? Qofkii haddaba hooyada ama aabbaha ku nool u noolow amaba labadooda u noolow waa ku baryaa. Videoga markuu kusoo gaaro
ku dhaqan hooyada iyo aabaha ha kaa dhigtaano waalidkooda, ha kugu faanaano sida odaygan oo wiilkiisa uu ugu faanay qaraankiisa ama asaagiisa uu ugu faanay. Waalidkayga ayaa nool, aabahayga ayaa nool, oo wiilkiisa uu u dhahay ha kuu dhahaano. Laakiin dadka waalidkooda dhintay ma aho. Rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, waalidiinta qaar ka mid ah ayaa darajo ayna gaarin ayaa la gaarsiinayaa. Markaasaa waxaa leeyahay khayraadkan iyo jannooyinkan iyo ajarkan adinka ayaa leh. Markaasaa waxay dhahayaan, ilaahayow anaga kuwa maba shaqaysanine, ajarkan inta leeg anaga maba shaqaysanine, intay noogu imaadeen. Markaasaa waxaa la dhahay, ma taqaanaa wiilkaaga amaba gabadhaada dembi dhaafka ay kuu soo weydiiyeen ayaad heerkan ku gaartay. Haddii hooyada aabbaha ay dhinteen, walaal ilaahay ka baq, waalidkaaga dembi dhaaf u weydii, istiqfaar badan ilaahu rabbi kfirlii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira uun ku duceyso. Wax kale daa ka siinin, af soomaali ku dheh, ilaahu hooyaday u naxariiso, ilaahu aabbahayga u naxariiso, ilaahu hooyaday dembigeeda dhaaf, ilaahu aabbahayga dembigiisa dhaaf. Intaan waay istiqfaarta laguu sheegayo, dembi dhaafka laguu sheegayo, waa intaas walaasheyda muslimada ahayday. Haddaba walaalayaal, sirtii aan raadinayay sow fadhigayga kumaan aan helin maxay tahay? Waa baarinimo. Baarinimo weliba dhebel ah, baarinimo la kor saaray baarinimo, la kor saaray baarinimo kale, la kor saaray baarinimo kale, ilaa iyo afar ilaa iyo shan xataa iskor kor saar. Walaalayaal, ciddii abooda waxaan kuu sheegay samay, wallaahi dan ayay kuugu jirtaa, awladaada ayaa dan ugu jirtaa, gabadhaada lama faduulinayo, awlaadaada ma kaa habaabayaan adiga oo ma garanaysaaye, ii sheeg adiga noloshaada iska caadi ah ayaad heerkaasi gaari doontaa, adigoo noloshaada iska caadi basiit ah ayaad heer weyn gaari doontaa. Walaalayaal, intaas ayaan ma garanaysaa idinkaga baxayaa. Waxaan helayay nafi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyayna ajallaah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.